shirkan waa ay soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasaaraddu waxa ay ku soo bandhigtay qorsho ku aadan sidii looga hortagi lahaa abaaraha soo noqnoqonaya ee ka dhacaya Soomaaliya kulankan ay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ay soo qaban qaabisay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha kale ee xukuumadda Soomaaliya ujeeddada kulankan ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay qorsho istaraatiijiyad u noqonaysa abaaraha ku soo noqnoqonaya Soomaaliya ee haddana saameeya inta badan dadka Soomaalida ee ku nool qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee Soomaaliya kuwaas oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Wasaaradii ka soo qayb galay kulankan ayaa waxa ay wasaaraddu ku biiriyeen talooyin ku aadan qorshahan ay wasaaraddu soo bandhigtay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Xuseen Maxamed Sheekh ayaa kulankan ka hadlay waxaana ka soo qayb galayaasha uu u faahfaahiyey istaraatiijiyadan ay soo bandhigtay wasaaradda. Mid joogta ah oo soo noqnoqota oo wax badan aan laga baranin. Sidaa la socotaan sanadkii 2011-kii abaaro aad u saameeyey deegaankan ee gaar ahaan gobolkan Igad wadamada ku tirsan iyo geeska Afrika ayaa waxaa dhacday inay shir degdeg isugu yimaadeen madaxda dowladaha Igad iyo dowladda maaragtay maxalli ah geeska Afrika magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaasoo ay ku go'aamiyeen in muddo 15 sano gudaheeda ah lagu soo afjaro laguna yareeyo sidii abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqonaya iyo maartay arrimaha dabiiciga ah ee ka jira looga hortagi lahaa. Shirkaas waxaa lagu sameeyey istaraatiijiyad ayaa maartay dowladda ee Igad hay'adda Igad ay sameysay istaraatiijiyadaas kadibna wadan walba waxa uu sameystay barnaamij arrimahaas looga hortago. Barnaamijkaas maadaama sanadkii muddo ka hor la sameeyey ayaan hadda waxaan maanta ay fursad noo siinayaan ay walaalaheena Igad nagala soo qaybgalay iyadoo halkan aad u joogtaan wasaaradii ka soo qaybgalay oo dhan in dib u eegis lagu sameeyo si aad wasaaradaha aad ka socotaan idinkoo eegaya bulshooyinka ee u nugeyl maaragtay abaaraha iyo qaybaha ay wasaaradihiin ay ka khuseeyaan inaad maaragtay ugu talagashaan sidii loogu sameyn lahaa nolol adkaysi leh oo maaragtay ay kaga gudbi karaan abaaraha iyo mustaqbalka dhibaatooyinka ka hor imaanaya maaragtay sidii looga hortegi lahaa. Diyaargarow la'aanta isbeddelka cimilada saameynta ay ku hayso deegaanka isla markaana culays ku noqotay bulshooyinka xoolo leyda beeraleyda kalluumaysatada iyo kuwa kale ayaa waxay sababtay in dadkii ay ka soo guuraan deegaanadooda ayna isugu yimaadaan magaalooyinka taasoo kordhisay amni darro, shaqo la'aan, baahsan caafimaad iyo faydhowr xumada maaragtay cuntooyinka iyo maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay. Mudan ayaa imar weyn xukuumad ahaan waxaa u baahannahay in aan la nimaano qorshayaal iyo istaraatiijiyooyin cadcad oo laga hortagayo aafooyinka iyo abaaraha joogtada ah isla markaana loogu diyaargaroobayo sidii looga gudbi lahaa loona horumarin lahaa qaybaha dhaqaalaha iyo horumarinta ee waddanka u leeyahay. Waa in aan ka fikirno sidii bulshooyinkeenna ay adkaysi ugu yeelan lahaayeen aafooyinka isla markaana ula qabsan sadaan hababka casriga ah ee ka hortagga abaaraha iyagoo isticmaalaya habka ka warqabka early warning system oo ah si intaysan abaarta imaanin dadka lagu wacyigeliyo si maaragtay ay u diyaar garoobaan.